waa 19 sanad ee May sanad 2022 qodobada barnaamijkan idin kugu heenana waxa kamida dhibaatada oo soo wajahan wogaa soo maartay fatahaad badan hadda ka horna ay dhacday waa digniin kama dambaysa oo loo diray shacabka gobolka Gedo ayada faawna digniin ay ka soo saartay daadad hor leh oo Soomaaliya ku soo wajahan dawladda Soomaaliyana waxa ay shaacisay inay had gudub tahay in qaad Kenya laga keenay la soo galiyo gudaha dalka أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله وسجود أنت وجودا بيسي الله سمعنا يسراكيل كوغيري وتوير ركض عي مقدشو أما الرؤية على الدولجي قاديد ليدا حمول كقادة قرهانا كوا واوين سوق قلا مقال هذا بوساسو هل قال الله حقيقنا أمني كان وحالك سمعي ديغانو كترسان قبل كجدو أنا أرتلنا قبيرة ليه هاي مين مالي أنا حتى wadankii aad daladdu iyo sadaqtu inta la arto waa mid kamid ah maxabiistii uu lafta gareen xafiiska uu fidiyay maanta wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabeellena City ayuu la hadlay waxaana uu ku baaqay in la gargaaro dadka dhibaatooyinka kala duwan ku wajahaya gobolkan Shabeellada dhexe Qudus mar labaad weerar ayaa ka dhacay wararka ciyaaraha Premier League ciyaarihii laga ciyaaray iyo kuwa caawa la ciyaari doono marka la isu soo noqod wanaagsan ayaan hawadeen ka leenahay waxaan ku bilaabeynaa digniinaha kala duwan ee laga soo saarayo fatahaada laga cabsii qabo in wabiyada Jubba iyo Daawa oo ka tirsan maamulkaasi Jubbaland iyagu fatahaada ay ka sameeyaan waxa hadaba warbixintan ama fatahaadan la soo wariinaya kadib markii dadka shacabka ee halkaas ku dhaqan ay sheegeen inay arkeen sida uu xawliga ah uga socdo wabiga maadaama xaliyadan oo kale fatahaado kala duwan ay sameen jireen labadaas wabi maamulka Jubbaland gaar ahaan gobolka Gedo ayaa maamulkeeda waxa uu soo saaray digniino ku aadan in arintaas laga fogaado madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Gedo Ibrahim Maxamed Mudoobe ayaa sheegay in shacabka looga baahan yahay inay ka fogaadaan meelaha togaga ee wabiyada ay dhibaatooyinka ka geysan karaan dhibaatada oo soo wajahan wabigaas oo maartay fatahaad badan hadda ka horna ay dhacday dadka deegaanada maartay ku dhawdhow wabiga jiinkiisi maartay degan tuulooyinka waxaa maartay baaq u diraya dadweynahaas in maartay ay ka digtoonaadaan dadka guryaha maartay wabigu ku dhow ay degan yihiin inay maartay ka digtoonaadaan ay maartay ka fijignaadaan oo hadda intii wabigu maartay dhibaato ay gaarsiinin ayaga maartay meel oo maartay ugu badbaadi karaan ay ka fiirsadaan waa madaxa arrimaha bulshada ee gobolka Gedo Ibrahim Maxamed Madowe ayuu kaasi ahaa fa waxa ay soo saartay digniino ku aadan in daadad ay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya warbixintan waxaa soo koobaya Abuukar Cali Maxamed xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada ee loo yaqaan UNWAJAH ayaa warbixin ka soo saaray khasaarihii ka dhashay roobabkii dhawaan ka da'ay dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Banaadir iyo Shabeellada Dhexe warbixinta ay soo saartay qaramada midoobay ayaa waxay ku sheegtay in roobabkii xoogganaa ee maalmihii la soo dhaafay ka daayay gudaha dalka ay ku geeriyoodeen dad gaaraya ilaa 25 qof oo ku noolaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan dalka sidoo kale xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadamnimada ee loo yaqaan UNWAJAH ayaa sheegay in roobabkii ka daayay dalka Soomaaliya ay ku barakeeceen dad gaaraya ilaa 25 kun oo qoys oo Soomaali ah kuwaasi oo deganaa deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle sida ay warbixinta ku sheegtay hay'adda dhinaca kale hay-adda cunada iyo beeraha qaramada midoobay ee FAO ayaa ka digtay halista daadad xoog leh oo ay hay-adda sheegtay inay ku soo wajahan yihiin Soomaaliya kadib roobab xoog leh oo laga cabsi qabo inay buux dhaafiyaan wabiyada dalka Soomaaliya FAO ayaa sheegtay in wabiga Shabeelle uu buux dhaafiyay kadib roobabkii mahiigaanka ahaa ee toddobaadkii la soo dhaafay ka daayay deegaano ka tirsan dowlad goboleedkan Hirshabeelle iyo deegaano kale oo ka mid ah maamulada dalka Abuukar Cali Cadaabe Abuukar yare warbaahinta City magaalada Jowhar aad ayaad u mahadsantahay Abuukar magaalada Muqdisho gaar ahaan isbitaalka xoogga waxaa lagu aasay Allah u naxariistay saraakiil weerar ku geeriyootay kuwaasi oo iyagana dad kale dhaawacyo kala duwan ay ka soo gaareen weerarkaas ayaa ka dhacay saldhigga degmada Waabiri ee gobolka Banaadir taliyihii saldhigga degmada ayaa ku geeriyooday iyo sidoo kale taliyaha ku xigeenkii weli oo cadde ee
booliska gobolka Banaadir waxana maanta si wada jir ah loogu aasay labadood isbitaalka xooga dalka Soomaaliyeed qaar kamida shacabka ka qayb galay oo ay ku jiraan ehelada marxuumiinta ayaa iyagu sheegay in ay ahaayeen dad wanaagsan isla markaana lagu xusuusan doono dadaallo ay dalkan u hayeen hamesha oo taasiinaya dhibaatooyin soo gaartay maanta ee dhagar qabayaashu ay nagu sameeyeen waa arin aan laga aad noogu xumaatay aan ugu xumaanay ee walaalahan geerida ku timid nin wuxuu ahaay dad badan ka baxay ehel badan ka baxay waalidkeenu ahaay madaxdeenu ahaay cunugiisa aniga ahaay allah u naxariiso in badan waa soo wada shaqeynay maqaadiirta rabbi inaas marka soo dhacaysa waxaan leeyahay hala iska cafiyo maqaadiirta rabbi waa meel ma jirto waxaan leeyahay umadaan dhibaatada iyo caqabada iyo dhibaatooyinka jira allah ka saaro waa qaar ka mid ah shacabkii ka qayb galay aaskaasi loo sameynayay saraakiishaasi xalay ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada muqdisho gaar ahaana degmada waaberi ee gobolka banaadir amarro ayaa la duldhigay gaadiidleyda xamuulka kuwa qaada ah ee gobolka bari ka howlgala taliyaha ciidanka qaybta booliiska gobolka bari gaashaanle xuseen cali maxamuud ayaa sheegay in gaadiidka xamuulka qaada gaar ahaana kuwa waaweyn ay iyagu waxyaabo maanduuriyaha soo geliyaan magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari waxaana ciidamada saraakiishooda booliiska uu ku amray inay ka feejignaadaan gaadiidkaas oo ay saaran yihiin bacyo madmadow ah oo iyagu ay ku soo dhex qariyaan waxyaabaha muqadaraadka waxaana uu sheegay in aanan laga yeelin gaadiidkaas inay soo gudbaan baraha kontarool ee laga soo galo magaalada boosaaso ayna ku hayaan isla baraha si loo horgeeyo sharciga waxa uu sharciga ka qabana loo marsiiyo gaadiidleyda waaweyn oo waxa weeye barta kontaroolka soo maraysa oo bacaha madow la wareegaya khamrada la wareegaya oo laleeya gobollada fogfog baa laga soo saaraya waxaan ku amraynaa ciidanka jooga bar kasta oo kontarool oo gobolka barya gaari kasta oo mukhaadiraad ama ha yaraado ama ha badnaado ama bac ha sido isaga iyo gaarigiisa waa meesha in lagu hayn doono sharcigana la geyn doono waa taliyaha ciidanka booliiska qaybta gobolka bari ayuu kaasi ahaa gaashaanle sare xuseen cali maxamuud gedo haddii aynu eegnana waxaa ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay saraakiishii hogaaminaysay howlgalkan maanta ay sameeyeen ciidanka booliiska ee dowladda federaalka soomaaliya ayaa ahaa mid lagu sugayay amniga deegaano iyo sidoo kale tuulooyin hoostaga magaalada garbahaarey oo xarun ah gobolka gedo waxaa howlgalka saraakiishii hogaaminaysay ay sheegeen inuu sii socon doono laba xidigle maxamed jaamac gaaciye ayaa sheegay in howlgalka uu noqon doono mid sii xoogaysan doona marka laga baxo bishan barakaysan ee ramadaan waa sida uu sheegay waxaana 24 saac u taagannahay inaan xaqiijino gudaha amniga magaalada wax dhibo ka jiran ma jiraan ma insha allahu raxmaan intaan kuma arkaan doonaan haddii afka la furo howlgal guud oo gobolka dhici doono shaqooyin badan baana qaban doonaa waxaan rajaynaynaa ilaa meelay joogaan dhan inaan ka saari doono waa taliyaha saldhigga degmada garbahaarey ee gobolka gedo ayuu kaasi ahaa maxamed jaamac gaaciye oo qaybta ka ahaa howlgalkaas ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ay ka sameeyeen gobolka gedo koonfur galbeed markan haddii aynu eegno madaxweynaha dowlad goboleedkaasi koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen ayaa xeer madaxweyne waxa uu ku fasaxay maxaabiis in muddo ah ku jirtay xabsiga dhexe ee magaalada baydhabo munaasabadda ciidulfidriga awgeed ayuuna u fasaxay maxaabiistan waxaana wakiil ka ahaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulkaasi koonfur galbeed doctor axmed cali oo isagu maxaabiista kula dardaarmay inay gutaan waajibaadkooda ah ilaalinta amniga maadaama uu sheegay in dembiyo kala duwan ay u xirnaayeen maxaabiistan maanta laga sii fasaxay xabsiga dhexe ee magaalada baydhabo mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen uu cafis madaxweyne u fidiyey maxaabiis ku xirneed xabsiga dhexe ee degmada baydhabo maxaabiistaasna ay iskugu jirtay dhowr qaybood waa doctor axmed cali muuse guddoomiyaha maxkamadda sare ee maamulka koonfur galbeed ayuu kaasi ahaa wasiirkii hore ee shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka reer shabelle axmed cabdulaahi bashiir oo la hadlay warbaahinta city ayaa waxa uu baaq u diray hay-adaha gacanta ka geysan kara dhibaatooyinka ka dhashay roobabkii iyo fatahaadii uu sameeyey wabiga shabelle dad fara badan oo soomaaliyeedna ay ku barakaceen xilligan dhibaatooyin kala duwan ay ku wajahayaan meelo ka mid ah tuulooyinkii ay ka barakaceen waxa uu sheegay in xaaladan oo kale aysan habooneyn in laysku fiirsado cid walbana looga baahan yahay inay u gurmado shacabkan soomaaliyeed maadaama lagu guda jiro bil barakaysan ee ramadaan in loo gurmado dadka ku dhibaataysan deegaanada dowladda hirshabeelle maxaa la yidhaahdaa fatahaadaha ka socda magaalada jowhar
حقيقة أي هريريان محل إرادة بيو أد أفر بدن مجالد ويكسر لويهين وأحمد عبد الله بشير وزير كهرباء وزارة الشقة يرمه بلشدة دولة جبلات كنيشب الله يكاسيها وركي كلا عالم كهديا إنه أجننا قدس وحولك سعنا يوير الرق أي جسنا يان عيد ماذا إسرائيل مسجد كلا جم جحاب والأقصى أكويا لما قال له بركي سنة قدس أيام مركل وحكر عي وير أي فلين عيد ماذا بوليس كه وضن كاس إسرائيل isku dhacyadaas waxa ka dhashay qasaarooyin leh dhimasho iyo dhaawac oo yaraan waxa la soo wariinayaa 150 qof oo ay ku jiraan 6 wariyaal ah oo xilliga dhibaatooyinka ay dhacayeen iyagana goobjoog u ahaa xaalado dhaawac ah ay soo wajahayeen isla markaana lagu dabiibayo xarumaha caafimaad ee ku yaala waddankaasi Falastiin gaar ahaan magaalada Qudus Israa'il sidaan oo kale dhibaatooyin kala duwan ay u geysatay dadka reer Falastiin oo xilligan iyagana dagaal xoogan ugu jira sidii dhulkooda ay uga xoreen lahaayeen ciidamadaasi wararka ciyaaraha hadii aanu eegnana waxa la ciyaaray Premier League kooxaha ciyaaray iyo sida ay u kala badiyeen hadii aanu eegnana waxa wada ciyaaray Wolves iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Brighton ciyaartooda ayaa ku soo hadlaatay 2-2 ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Wolves kooxaha kale ee ciyaaray waxa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo la ciyaartay Manchester United ciyaartoodana 2-3 ayay ku soo hadlaatay oo ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee United ka West Ham United iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Everton ciyaartooda waxa ku soo hadlaatay Everton iyo Hull ay ku badisay kooxda kubadda cagta ee Everton caawana waa la ciyaaraya Premier League kooxaha ciyaaray waxa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Fulham oo la ciyaari doonto Burnley ciyaartoodana waxa la filayaa inay soo gasho 4 saac oo buuro ah oo daqiiqado ay naga harsan yihiin hadii uu rabo qadarna waan wadan daaban doonaa wadaana intaas ayaan jecel inaan ku halkiyo wararka dunida anigoo Cumar Guuxa ayaa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya dhanka kamerada waa saaxiibkay أبوكر علي محمد انت انو كوكول مدونو وركان كيسي حيانو حالي نكاكتك ناس حابي اسما دفنو